السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام دمان أصحابت غالية ميل كستو أدونك كجوكتان وعيد السلامة وما موانا إيا مركلة ما شاء الله أذن كان سو دوادة حلي كستي إذين تحي ولكم ما إذي لايهي قير الله إذي سيو أصحابتي أنا عصب سو دوادة أصحابتي أنا هوري وعيد السلامة سو دوادة mar walba walaalo cusub aa nala soo fariisanayo channelka subscribe sameynayo fadlan beelka iska iloobinina si mar kasta oo lasoo dhigo wax u aragtaan soo subscribe keligiis waxba kuma arki kartiin marka qeyr allaha idin siiyo gambaleelka idinku idiin shaqeeyaa gambaleelka taabta ama beelka si mar kasta aad ula socotaan waa idin salaama qeyr badanaa idiin rajeynaa barasho wanaagsan waa idin soo dhaweynayaa ma sha allah walaalaheena mar walba danaynaya inay asxaabta qaaliga u imaataan qeyr allaha idin siiyo soo dhawaada facebook waa mamawano space wano qolkastii marista yaalo soo gala walaalaha gabdha haddaatiin codka usoo duuba heblaaya lay dhahaa gruubyada ha laygu daro way badan yihiin gruubyada qaaraa buuxa qaarna boosaa ka banaan sa asxaabta qaaliga ugu tagtid meel kastoo adduunka ka joogtid waa ku salaamaa mar labaadii mar saddexaadaa kusoo dhaweynaa barnaamijkan waa kii bulshada kusoo dhawaaw raalli ahaaw xaal adduunya uu iska adagyahay raalligelintan kama socota channelka iyo meel kale just adigay kugu socotaa waa barnaamijyada soo dirsateen qeyr allaha idin siiyo maalin walba xaal adduunya sahal ma aha ilaahay se sahalah ka yeelo marka waxyaabaha nagu adaga iska raali gelinaynaa maadaama mararka qaarkood aan la helin dad naga raali geliyo marka ilaahay maqsuud ha naga yeelo raali ahaada qof walba wuxuu kala kulmaa adduunkan waxyaabaha lala kulmaana ma aha wax oo anaga dhan raali naga dhigaayo ma aha soo waxaa laga yaabaa waxaad diidan tahay oo aragtidaada waa kula xun inay aragtid waxyaabaha qaarkood waxaa kamid a sida walaalaha mar walba ay ka cabanayaan qofka aa la nooshahay markaa ka cabanaysid haddana cabashadaas ay tahay cabasho lagaa dhaafaynin saa yeeshid mataqaanid haddaa damacdid inaad ka cadgoosatidna gurigii inuu dumo ayuu khatar u yahay haddaa iska dhaaftidna sheekadu waa ha socoto marka aday kugu taagan tahay sheekadaas waxaa samaysid mataqaanid da-dana waa ku ciishaa haddaa gabar yar tahay ku ciishaa haddaa meel dhexaad tahay meela uga baxdid male way ku ciishaa haddaa maamo weyn tahayna meela uga baxdid male way ku ciishaa ama aa gabar weyn tahay soo qof walba wuxuu rabaa nolol wanaagsan sax marka noloshii mararka qaarkood waa lagula wadaa okay waa lagula wadaa waayo taadii haday tahay mid ku qanacsan xaal adduunyo baahida ku qanacsan dharagta ku qanacsan meeshaa ku sugan tahay ku qanacsan nolosha kale waxaa laga yaabaa inayna ku qancin oo lagula wado sidii baabuurkii marka dadka qaarna waaba lagula wadaabo okay marka mararka qaar waxaa dhacdo shaqsigaa nolosha la wadaagaysid xushmo badan inuu kaa aaminsan yahay ama aada ka aaminsan tahay laakiin wixii aada ka aaminsaneed inayna noqonin xushmadii aada ka rabtay qadarintii aada ka rabtay daryeelkii aada ka rabtay waxa aada u qalantid inaadan ka helin haddana aas tiraadid dhibkan aniga keligii ma qabee maxaa talaa inteen ka doonaa xal soo welcome waxaa kuu sheegayaa haddaa tahay qof dumara iyo haddaa tahay qof ragaba wax kasta ood ku dhiban tahay keligaa matihid way jiraan dad u heli kara waqti iyo dhaqaalo ee raadsado dabiibka guurka ama dabiibka xiriirka ee markaas lasoo dhiirageliyo ee guurka micnihiisa la fahansiiyo ee waxay xaqu leeyihiin la fahansiiyo ee ku qanco ee kabacdina nolosha si kale u arko laakiin haddaa adiga iska tahay maskiinko ama maskiinto aan micnaha fahamsanayn laakiin aragtidaada aada u jeedid nolol cadiban
waxaa samayn kartaa, waxaa samayn kartid malaha. Maalinna waa xanaaqsantahay, maalinna waa faraxsantahay, maalin go-aana qaadanay, maalin waa ka noqonay. Hore uma socon kartid, gadaal uma socon kartid, iyo waa stuck meel dhexaad kaaga dhigtay nolosha. Laakiin aqliga kaa buuxo, aqliga kaa buuxo, because haddaa xanaaqsantahay, noloshaada kugu adkaatay, wixiyaa fahamsantahay soomaa. Qof doqona waxba ma fahmo, qof dabaale, qof suufiye, qof too much waxba aanan fahmaynin, qofkaas waa clueless. Wax clue eh ama wax aragti uu leeyahay malaha. Laakiin haddaad damqanaysid, haddaad hurdi weysay, haddaad cabanaysay, haddaad oysay, haddaad qaylisay, haddaad wax un ka cabanaysid, you see in the future. Saan inayna ficnayna aragtay, mustaqbalkan soo socda inuu saa uu ficnayna aragtay. Dantaada dhanba waxay taagan tahay level 1 oo shalaysay level 0, levelka ugu hooseeya dantaada taagan tahay. Mana rabtid inay saan ahaato, cidaad kala tashatidna malaha. Soomaali haddaad tahayna, soomaalida waxaad u sheegtaa oo dhibkaaga des mostly inay kugu caayaan, u badi in lagugu caayo, lagu yiro nin xunuu daqanaa qaba, naag xunuu daqanuu qaba. Isi sheekada aad gurigaaga ka sheegtaa macquul inay kugu soo noqoto, wejiga lagaaga dharbaaxa waliba. So maxaa samayn kartaa marka? Sideed arrinkan ku baajidaa? Sideed arrinkan ku hayso? Xataa baahida kaa haysato sidee ku kontrooshaa? Waayo adi waa damqanay hadda, damqashadaana inay sii socoto ma rabtid. Maxaa samayn kartaa marka? Soo inta badan aniga walaalaha waxaan ku dhahaa, tala waa tii Ilaahay, fadlan afkaaga iyo adinkaaga ammaan ha laga helo. Waayo marka afkaaga ammaan laga helo, macal adigu kuu roon yahay. Hadal la leeyahay way tiri lagaama hayo, hadal la leeyahay wuu yirini lagaama hayo. Soo waa iska aamusa sax. Mararka qaarkood qofka kugu xanaaqsan wuxuu kugu xanaaqsan yahay, waad og tahay, laakiin waa diiday, adaa diiday. Marka maadaama adiga aad diiday, ogow qofkan da'da weyn ee qaangaarka ah ee waxa cabanayo limadow leeyahay maalin kasta. Ilmahaagii maaha, iskama xanaaqay, iskama aamusay, bebigaagi yar haa, xataa ilmahaaga waaweyn makaa qaadanayaan qaladkaaga badan, adiguna kama qaadi kartid qaladkooda badan. Marka arrimaha ku qabsaday ee aragtidaada ah ee xun see yeele. Waxyaabaha qaarkood marka sida la yeelayo waa haba xalinin, ka aamus. Aset waayo hadda haddaa qayliso maxaa qaylo ku keenay, haddaa dagaalanto maxaa dagaal ku keenay. Ilaahay naguma sababee qof qalad kaa galay, haddaad xanaaqdood gacan u qaado gacantaada ku dhinto ka war. Waayo way dhacdaa, maalin walba dadaa gacantooda isku dilo. Marka actionka waa laga fiican yahay, fadlan action ha qaadin. Hadalkana sidoo kale waa laga fiican yahay, fadlan hadalkaada ka fiirso. Waa hadli kartaa, laakiin hadalkaada ka fiirso, maadaama hadalladaada ay aragtidaada yihiin, aragtidaadana ay wax dhaawici karto, ka fiirso. Arrimaha kale waxay tahay qoomameynta ayaanka nasiibkaaga, laga qoomameeyo ayaankaaga iyo nasiibkaaga. I'm sorry, arrinkaas wuu jiraa. Waayo waxaa laga yaabaa meesha qofkan saan kuu galaya aad kala nooshahay, inaa qof ka fiican ka fiican ka fiican aad heli lahayd hadduu ayaanka kuu geeyo. Laakiin qofka saan kuu galayaaba kuu qoran oo ayaankaagi. Okay, mararka qaarkood qofka inuu saan kuu galo adaa laga arkay, haddaad kadaba qaylisid, haddaad kadaba caytantid, haddaad kadaba ganuunacdid, haddaa wax un cabanaysid. Macquul? Waayo mararka qaar waxaa dhacdo noloshaada inay dad kale ka warqabaan, inay dad kale luku leeyihiin, ma dhici kartaa? Waayo guurka iyo guriga waa lagu mashquulaa, ummada dadaa guurka iyo guriga ku mashquulo. Hadii wiilku dhaqmaayo waa lagu mashquulaa, hadii gabadha dhaqmayso waa lagu mashquulaa, hadii dadka isfahansan yihiin waa lagu mashquulaa. Marka sometimes waa lagugu mashquulaa. So waa inaa ogaataa maxaa laygaga mashquulay, maxaa layga xasdaa. I don't know, adduunyada dhanay ka dhacdaa, dad lacag leh ku dhacdaa, dad da'dooda weyntay ku dhacdaa, dad aroosay ku dhacdaa, dad saaxiib ciyaalay ku dhacdaa.
so we don't know waa lagugu mashquulaa, laakiin waa lagugu mashquulaa. Adigu baryada alla ma badiday, oo noloshaada hadday wacantaa ilaahay ma bariday, oo sadaqa ma dhiibatay ilaahay inuu kuu xafido, oo qofka kula qaybsanaa wanaagga muu qiratay, oo adiga naftaada wanaag muu qiratay? What's going on? Adiga adoo iska soo fadhiyo maalin walba malab iska rabtaa, marka ma soconayso? Mararka qaarkood waxaa laguu xanaaqaa markaad ilmo dhali weysay, waxaa laguu xanaaqaa ama lagugu kacaa ama ninka ha kugu kaco ama cid kale ha kugu kacdee. Haddaad ilmo badan dhashid, haddaad gabdho badan dhashid, haddaad wiilal badan dhashid, haddaad ilmo dhali weysay, meel aa ku fakanaysid maleh. Haddaa cadda, haddaa madowda, haddaa gaabanta, haddaa dheerta, haddaad aqli badanta, haddaa aqliga nagnagiyan ka tahay, any time aa lagugu kici karaa. So dadkiina waa u baahan tahay baladaa degan tahay, well badideena baladaan degan nahay, dad ma ka maarano, dadaa dhex deganta reer hebelaa lagu dhahaa. Haddaa guursa weysa xataa waa lagugu mashquulaa. Maxaad u guursa weysa? Ma wax ku guursadaa weyse? Maxaa guurka ku diiday? Waa lagugu mashquulaa. Calafkii imaan waaye xataa derbiyada maa soo xaxagane, calafkii imaan waaye xataa waa lagugu mashquulaa. Muxuu guursada? Waa dabeecad qurjafa lagu yiri. Maxay guursataa? Waa dabeecad qurjafada lagu yiri. Si way duqowday, maxay guursataa ha lagu yiri. Laga yaaba inaad 10 guur diidaysid. So dadka marnaba kuma deynayaan, laakiin noloshaada adaa iska leh. Hubaal ilaaha ku siiyey naftaadii noloshaada, cawiy ayaankaaga. So mar walba waxaa haysatid lixaadkaaga ugu horeeya, aqligaaga waxaa haysatid, nasiibkaaga, waalidkaaga, walaalahaaga. Ilaahay ugu mahadceli dadka xun ee faamiligaaga. Ilaahay ka magangal shartooda, ilaahu ii xafide, waayo dadlaanay dhammaan. Dad xuma ninkii ku yiraahdaa la yiri dad laabaa la dhahaa. Marka dadkaas xun dadlaanay dhammaan. Shaqsigaaga baxay ee wareegay ee dawaafay ee tegay ee laga yaaba inuu xumo kuu muujinayana, u sabar, waayo waxbaa wax loogu soo sabraan moogtahay. Marka iska sabar, ilaahay dartiis u sabar, danahaada garo, isfiiri maxaa kaa qaldan, maxaa dhacay. Waxaa dhici karta qofkaaga inaad wax walba la qabatay markuu maanta heer gaarayna uu jacaylkii dib kuugu soo muujinin. Waa dhici kartaa, waayo mararka qaarkood saasaa dhacdo. Qof wax walba lala qabtay markuu wax noqdayna kuu baneeyo banaanka, ku yiri yeah I'm done with you, yeah finish, qofkii gacantaadu ka baxay. Laakiin ogowhee awooddaanu maanta sheeganaa iyo quruxdaanu sheeganaa, aqligaanu sheeganaa, adaa ka dambeeyey. Without you waxaa laga yaabaa, ama adiga la-aanta ilaahay ka sakow, inuu nolosha haddana square one u noqdo, iyo inuu meel ku maro heera adi geysay. Laakiin ogow saad asiga heer u geysay adiguba isku geyn kartaa. Taas ilaahay kaama qaado. Marka neba ha ka shallaayin waxaa qof u qabatay, waxaa dad u qabatay. Ha kusoo noqonin, ha ka shallaaynin. Naftaada waxaa ku qancisaa inaad sidaad asiga wax ugu qabatay ka badani ka badani ka badan adigana u qabsan kartid maalintaada. Gubanimayna kuu tahay inaad asiga faasti ka dhigtay, ama iyada aad faasti ka dhigtay, ama aad kow ka dhigtay baan dhahay. Maantana ay kugu noqdeen jizaar. Horena waa loo yiri jizaar jisa ka tuug asaaba jijisa doone. So hadduu jizaar kugu soo aaday ama ay jisaarad kugu soo aaday, weliga allaha waxaa ogaataa inaadan adiga awoodin waxay sameeyeen. Ka xishoonaysid, ka qajilaysid, iskala weyn tahay. Laakiin bini aadanka dhan isku mid maaha. Ibnu aadan wax lee ka fila waaye. Marka raalli ahow, naftaada raalli geli. Maantii maalin walba meel walba adduunka ka joogtid, waxyaabaha loo adkaysto waa dan. Dabeecad xuna kugu soo aadayso, faqiirnima kugu soo aadayso, xanuun joogta ha kugu soo aadi karo, waa calafkaagi. Waxaa laga yaabaa dadka taqaanid dhan inay noqdaan jizaariin, faamiliga jizaariin, saaxiibada jizaariin, xaaskaaga jisaarad ama ninkaaga jizaar, noloshaadaba inaa kusoo aadid dad wada adag, dad wada xun, ama dabeecad qallafsan ama edab daran. Maxaa sameyne? Maxaa sameysay mataqaanid? Haddaa isxumaysid waxba kuguma soo kordhinayso. Haddaa dagaalantid ka daran, haddaa caytantid ka daran, haddaa xamatid ka daran,
haddaad diidid oo ka tagtid ka sii daran. I mean, there's nothing we can do. Miirkaaga lee qabtaa, meelaa soo fadhidaa, waxaa u jeeda, waxaan hortaada yaala, wax fiican maaha. Yes, dadaa u sabrooyo dadkoodoo balwad leh, dadkoodoo tuugo ah, dadkoodoo khiyaano sameynaya, ama dowladda dhacaya, ama dad dhacaya, maxaa sameynaya? So haddaan Ilaahay kugu soo aadinin dadka noocaasa, say alxamdulilah. Hadday kugu soo aadeenne, Ilaahu ii kaalmeedhe. Laakiin maanta waxaan ka hadleynaa waa aragtidaada. Maxaa ujeedaa ee kugu adag? Waxaase ogaataa keligaa maaha, noloshiio adag ala wadaa. Intee geynayhe? Qofku waa xun yahee, nolosha maa la burburinaa? Yaas, dadaa burburiyo, meeqa qofaa burburiyo noloshii? O dhaheen ima soo gashid ee fur ilaa ilaa, ama maba ku rabo qof yaa waa ku furay baa iga tag. Meeqa qofaa samayso? Dadna way adkaystaan. So iska adkaysaa ku dhihi lahaa insha allahu khayr. Aragtidaada hadday aragtay wax un kala daadsan, sometimes anaga dhanaa kala daadsan, dabeecadeenaa kala daadsan, caafimaadkeenaa kala daadsan, dhaqaaleheenaa kala daadsan, anagoon dad kaleba aanan fiirinaynin, haddaan aragtideena isku soo noqono annagaaba wax naga qaldan yihiin. So qaladkii meel walbuu yaalaa. Waxaa laga yaabaa abbaayo inayna waxba tabanaynin, laakiin inay haysato canug kulul ee qalqaali ah, ay rabi leed cunugan oo baari ah, oo maskaxdiisu soo degto, oo aqligiisa yimaado, oo baari noqdo, oo ficis wax la qaybsado, oo iskuulka ku baramooso, oo kaala arag. Masha allah. Waxaa laga yaabaa inuu abbaayo kale ninkii ku xun yahay, oo ninkii ka noqda afxaaraan, uu ka noqda nin mashiidiya ah ee aduu rabo dilaayo ama u baacinaayo, iska soo dhaxaayo, iska wareegaayo, meeshuu doona ka baxaayo. Huh, walaasha wax kale ma sheegato. Ilmihii baa riyaal, gurigii okay, noloshii okay, laakiin ninkiiyaa noqda laf dhuun gashay oo noqda. Walaal kale janalka ku xiran waxaa laga yaaba inuu dhaho xaajiyadeedii way waalata, wu maryaha tuu rabtaa, crazy, waa rude, way edab daran tahay, waa afxaaraan, seen yeela qaatir billaan ka taagan. Marka Ilaahay aan barino wax walbaa nagu xumaan karay ogaada, waxaana waa calafkeeni. Mararka qaarkood waa wax isweydiin leh, waxaan xumaaday see loo suubiyaa? Soo suubiska koowaad waa sabar, in la sabro, in Ilaahay la baryo. Haddow kusoo maray good time ama xilli fiican ay kusoo martayne, inaad soo xusuusatid xilligii fiicnaa, oo ku qadarisid qofkaaga xun maanta xilligii fiicnaa. Waayo inta badan markaa xanaaqsanaa xilligii fiicnaa waa ilownaa, sax? We forgot the good time aan soo qaadanay, naxariistii, jacaylkii, isgarab qabashadii, kalsoonidii, wixii dhan waa iloobeynaa. Waayo time aan soo dhaafna sooma, time go by, hadda iyo dani taaganta iyo qababax iyo qajaja. Marka insha allah xilliga fiicnaa mar walba hala xasuusto, hala isku dhimriyo, keligaana ma tihid. Wax allaala wuxuu qof sheegto, aniga waxaan aaminsanahay in nalala qabo. Seriously, wax kasta ood aaminsan tahay, waayo meel walbo adduunka ka joogtid keligaa kuma noolid. Intaasoo milyan oo qofaa ku nool, ama intaasoo kun oo qofaa ku nool, saa wax ugu baahan tahay, cid kastana ugu baahan tahay. Yisi? So haddii laysku soo duduwo wanaagga loo baahan yahay, wax taabanaya waayo adduunka, wax taabanaya waa aakhiro. Si marka ama lacagaa loo baahan yahay, ama aqoonaa loo baahan yahay, ama sharafaa loo baahan yahay, ama jacaylaa loo baahan yahay, caafimaad, wax walba, wax walba, wax walba, qof walba wuxuu jecel yahay inuu raaxaysto. Marka dadka markay raaxo wada rabaan, soo raaxada meel walbay taabanayso ma? Nolol oo high class la raadinayaa. Marka noloshiina way jirtaa, noloshaan kaloo cheapka ah ee qababaxda ah ee qajajacdaana way jirtaa, ee ololka ah, noloshaas kale oo raaxadaana way jirtaa. Marka insha allahu khayr, mar walba waxaan ka sheekaysanaa wixii aan wax ka fahmi karno. Marka aragtidaada haddaad istiraadid waxaan adag ama arinkan adag, aniga lee ku dhiban haddaa isleedahay, never do that, okay? Weligaa saasa sameynin, adiga keligaa kuma dhibanid, dad badanaa kula arkay, dad badanaa sidaadoo kale sheekadu ay aad ugu adag tahay, meel lala aadana malaha waxyaabaha qaar. Just adi inaa xalisid waayo, see ku xalinee, isdeji, naftaada raali geli,
markastana fiiri qaladka. Ilaahay mahad u sugnaatay adigaa u jeeda qaladkii. Qofka qaladkii ka galay sometimes waa so funny, qofka ma ujeedo, waa mahadsan yahay qofka qaladka galayo. Naftiisu ka galaa, aduu ka galaa, cid walbuu ka galaa, naftiisa dhan riski u gelina. Adduunyada inta xabsi ku taala haddaa aragtid waa qalbi jabe. Dadka ku jira haddaa aragtid qaarkood aqoontay leeyihiin iyo quruxday leeyihiin, cimrigooda meeshaasi ku dhammaysanaan qaarkood. For life baa lagu xukume, xor ma noqonayaan mar dambe. Sidii xoolihii, xataa xoolaha lama geliyo keejkaas, xeray ku jiraan. Xoolahaaba baxo soo duugsado, meelahaa soo daama naqsado, cagaarka soo cuno, meelaha soo mamaro, biyo soo cabo, ee habeenkii iska soo xaroodo, xeradooda galo, as a home gurigoodii usoo hoydeen. Laakiin qofkan wuxuu ku qasban yahay inuu derbigaas ku dhex jiro. Waa la duraa haddii la rabo. Hadduu qayladii buuqa badiyo uu labada derbi uu ku jiro u adkeysan waayo, waa la duraa. Marka naftaada jeclow, ilaahayna uma kaso in sidii maaragtay xawayaankiina la celceliyo. Xawayaanada qaarkood waaba waayal, lamaba celiya, waa lagu qasban yahay in lasii daayo. Sida maaragtay bahal duureedka, ruwaayga iyo libaaxa iyo kuwaas lama geliyo meel. Haddii la geliyana waa meel museum oo in la daawado loogu talagalayo, qarash badan lagu bixiyo daawashada, qarash badanna lagu bixiyo ilaalinta. You see, kuwaas hilibkoodi waxooda dhan fadhigooda loogu keeno waay, sax. So marka xaal adduunye markaad adiga aragto ee aragtidaada noqoto, fadlan bilow inaad naftaada jeclaatid. Haysdhihin maxaan haystaa, intaa nooshahayba waxbaa haysataa, fikrad waxaan haysataa. Ka bilow inaad naftaada jeclaato. Ilaahay inaa u xamdi noqdo noloshaada, bukaas waxa fiican ood ku fikiraysid aday kula taala. Saad wax u rabtidne adigaa og, Ilaahay ka sakow adaa og. Marka mar walba hays dhihin maxaan ka gaaraa, maxaan ka gaaraa, wax walbaa ka gaartaa. Maalinta maalin kuugu xanaaqa badan la, ood nolosha lagu dhibo, ood xanaaq go-aan aada la qaadatay aad leedahay, jascoodi biliso, gadaal u deg, Ilaahay bari. Ka hor dhaqaaq dadkan kugu kicinaayo meel cidlaa, iska fariiso, lasoo kala bax aragtidaada. Kuma qabato in lagugu aflagaadoodo, adigana ma lagaa istaahilo inaad caytanti, waayo marka cayada layska deynayo ka horta naftaada la qadariyaa. Waayo naftaada u qadarinaysaa, naftaada waxay ahayd inay jacayl dhiibto, muxubo inay dhiibto, xab inay dhiibto, mac inay dhiibto, duca inay dhiibto, khayraad inay dhiibta ahayd, nad inaad aflagaadootid. Aflagaado waa way ku liidaa, adaa isliidaayo, waayo maynkaagii maskaxdaadi dhanaa gaabiday. Soo markastood naftaada ceshataa, waa isku hadiyeysay naftaada, u hadiyeysay marka naftaada wax khayr dha u hadiyay. Maskiinka allaha u kaalmeeyo. Mar walba qof maskiinahaa nahay, ina loo kaalmeeyaan jecelnahay, inuu ilaahay noo kaalmeeyaan jecelnahay. Marka ilaahay noo kaalmeeyo, ilaahayna ha noo kaso dad khayr leh iyo wax khayr leh meel kastoo adduunka ka joogno. Channelkan kusoo dhawaada inta badan waxaa ka baxo arrimo waana ah u baahan inaan isku sheegno. Un hadda wax allaale waxaa idii sheegay, waad ogtihiin, maaha wax idinka maqan. Laakiin iskuma duduuno mararka qaarkood, waayo adigoo caraysan waa rabi lahayd inaad caradii iyo waxa lagu dejiya carada inaad meel ugu tagtid. Hadduu meesha shaqada lagaaga soo xanaajiyo, inaad heli kartid arin quseeyo, sida markii caradaas ay ku qabato loo dejiyo. Xaaskiyaa ku dhibtay, xaaskiyaa ku dhibtay, information xaaskiyaa ku dhibtay inaad meel ugu tagtid. Qof aadaba aqoonin siin ahayn inaad sii baratid, just in laska kaa caawiyo leh, for the moment in lagu caawiyo, because annaga dhan aaladan ku oradnaa. See lagu ogaada inaa uur leedahay, see lagu ogaada inaa iscaateynays, see lagu ogaada inaa xanuunsan tahay. Xanuunka noocaas maxaa u fiican? Kulli maanta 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 kulligeen aalada u oradnaa, intaas oo million oo request ah aalada la weydiiya. Marka waa jeclahay inaa aniguna ka qayb qaato asmaamuwaana, oon idiin sheego wixii wax u roon. Ilaahay inaan isxasuusino, inaan nafteena dejino, inaan teena fiirsano, inaan u dulqaadano dhibka xaal adduunya naga qabsada. Marka qeyr badanaa idiin rajeyna, insha allah waa inoo iyo barnaamijka kale hadduu ilaahay yiraahdo. Meel walbo adduunka ka joogtaan, u dulqaata xaal adduunyo waa la mooda. Marka aragtidaada waxaad ku aragtay, haddii xataa ka caraysiinayso, fadlan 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 calm yourself down. Naftaada deji,
taladana ilaahay u dhiibo, talawaatii ilaahay ka sukuuna waa taada. Marka mar walba ogow muhiimadaada. Okay, khayr badan idin dhaafaya. As usual, waa inoo barnaamij ka dambe adduu ilaahay yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh.